maamulka degmada bacaadweyn ayaa ku baaqay in gacan laga geysto cisbitaalka magaaladaas. sida faahfaahinta warkaasi ku soo diray wariyaheena cabdulaahi maxamed sheekhdoon. baaqan oo diraya gudoomiyaha deegaanka bacaadweyn ayaa ku soo beegmaya xilli cisbitaalka deegaanka uu dhammaaday dayactir lagu waday. gudoomiyaha deegaanka bacaadweyn fuad jaamac maxamed mar uu la hadlay tv ga caalamiga s b c ayuu waxa uu baaq u diray jaaliyadda reer puntland iyo cid kastoo ka qayb qaadanayso qalabaynta isbitaalka ay soo dhoweynayaan. waxa uuna sheegay in dadka degan bacaadweyn ay halkan soo gaarsiiyeen isbitaalka. bismillahi raxmaan raxiim, waa mahadsantihiin s b c t v warbixin yaroo kooban haddaan inaga siiyo isbitaalka. isbitaalkan isbitaal weyn weeye, isbitaal waxa weeye dad aada u fara badan ay ku taxluuqaan. isbitaalkan run ahaantiis haddaan inii sheego waxaa dhistay hay-ad islaam relief la yiraahdo, kow iyo toban sano ka hor baa la dhisay isbitaalkii. hay-adihii gacanta ku hayay way ka dhex baxay. waxaa galay isbitaalkii gaab, dayac badan baa gaaray, burbur aada u fara badan baa gaaray. waxaanu marka kalifnay in aan isku tashano haddaanu magaalada reer bacaadweyn nahay in aan cidina noo maqlayn ceelo noo qodnay barnaamij aanu samaysanay, contribution baan samaysanay dadkii magaalada ah. isbitaalkaasi waa la qiimeeyey, lacag adigu ilaa 70 kun iyo wax kasii sarreeya baa lagu qiimeeyey inay galayso. waxaanu kalifnay inaan dhexda u xiranno in hadday arday tahay iyo hadday macalimiin tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo hadday gaadiidley tahay baa inaanu isku qaylo dhinaansanno. waxaanu marka ku tashanay isbitaalkayga inaanu dib usoo nooleyno, biyihiisii ku celinno sidiisi hore, korontadiisii ku celinno, jiingadihii iyo safiitadii iyo wixii adigu dhemish ku gaaray, jajabkii, adigu howl walba isbitaalku lahaa inaynu sidiisi ka dhigno. waan isku day ka sameyna iyadina hadda meel fiican bay noo maraysaa, intii mudnaydna waa qabsoontay. waxa kaliya hadda u dhiman waxa weeye wixii isbitaal lahaa baa kali dhiman, qalabayn buu u baahan yahay. qalabayntaasi waxa ugu horreeya waxa weeye waa sariiro oo kale, shaybaarkii oo kale, qaybihii emergency-ga noocyadiisi kala duwan in la kiciyo. hadda laba qaybood unbaa shaqaysa oo ay gacanta ku hayso wasaaradda caafimaadka Puntland. labada qaybood waxa weeye waa hooyadii dhallaanka iyo quudinta unbaa hadda shaqaysa. labadana aada bay u fiican yihiin, bukaan aada u fara badan baa meesha jiifa. geesti kale waxaa tv ga s b c la hadlay qaar ka mid a dadkii bukaanka ay jiifay isbitaalka, ayagoona sheegay in uu wax weyn ka taray isbitaalka intuu ku yaala deegaanka. bismillaahi raxmaan raxiim, magacaygu waxa weeye muna xasan cumar. ilmaha yarkaa marka hore waaga xanuunsan, marka hore shuban iyo tag baa ku dhacay, markuu koroonaadina kabacdina waxa weeyaan nabraha kasoo wada baxay. nabrahaas iyo waxa weeyaan waxaan u keenay nafaqo dara ugedo meesha lagu miisaamayo la yiri miisaankiisu waa hooseeya, marka nafaqa la siinaya meesha la seexiyo. daawooyin baa la siiyey, nabrihiina waa biskoodad waa ka baabaeen, nafaqadiisina hadda maasha allah weeye aad buu u fiican yahay, caafimaadkiisuna aad buu ladan yahay. waa tahay marka dadka deegaanka tahay mise meel kale uga timid oo miiga ah? maya macnaha magaaladaan deganahay, magaalada bacdweyn baan deganahay. baahidaan u imid waxa weeye ilmaha iga jiraday oo aada u cuslaaday waa keenay, aad iyo aad baan wax uga gartay, waa aad buu ugu fiicnaaday isbitaalka. ilaahay iyo ummadiisa, ummadda muslimiintabaan waxaan kaga doonaynaa caawimaad. waxaanu rabnaa inaanu ka helno yacnaha wixii ummad islaanimadu ay lahaan la jidhay baan doonaynaa inaan ka helno. cunugaana unu keenay anugu. haddeed maalinka aan keenay nin nool ma ahayn, maantana wakaasoo nin fiican weeye oo aad iyo aad u caafimaad qaba. nuune magaca? magaca cabdullaahi. see tahay? see tahay? hadda ma fiican tahay? haye, xanuunku waa ku biskootay? maasha allah. cabdullaahi maxamed sheekhdoon, raadiyahay tv ga s b c, magaalada Gaalkacyo.